بسم الله الرحمن الرحيم وعنو وناكسن دا وده ميل والبوه جوكتيد كسو دوو برنامج کا فلانقين تا سياسة دي عرما اسر دونكا وحل يدانو كلاهات كدا وتيد مرا عدا شو وانيقو محمد عيسى مرا عدا ايا كو ورمايا قطبط فلانقين تا قيبتان كو ايق دونا وحاكم اذا وراركي ايقو دن بيي نيكي ايشان دادا نيوغلير كاو قاد جريم دحوين فلادمير بوتين او لهلا اساق او داوا حليسا معلومات کا کسبسن شینها آکوهن جبهای این اد قیمه و کفولین دانستن لگد مراکن که بدون تبازیفیگا یه تلیه جود عیدمد دولت بریتن آکورد واقع دگال توسا این لگلیان روشگا تسمیه معنیه دویه این انگلیس کسی توسا او قلب قاضنایو عیدمد هیجان کل لگلیه یه حال کسرگال کسرکسوی رایان فرانقینه نکسو دو مرکل مرعده شو کدی بارکت داد قدر کوکسو جی تلنو دک صاحب داده آد بدو مهسنتهای و عن کور مردونا معلومات کوبن. ورگیس که دمیرو رکسو به حدال کبریتن ایا دابعه معلومات که کسبسن این وادم زیمن و آها کرنل هولگبا سیدو کلانه هرای وگسو شقیل لانت سردون که فدرال که دولت روش که اسلام که آن مدت مسئول که آها اینو شند داد لگم مورگن تعلد استراتژی نیوکلیر که او قاضو مذاحونه دولت روش که بلاد دمیر بوتن این لتوکتی ایلا این میکنه آن لگرینی نعید کدم بیست وگشدیسا زیمان ایا لگه هلی سگ و دحجی فبرکت دو بوح دافی دیگه کب حی سگ وحنا اکتی لسید الله شیعه باستولد فرقه وحو کد عجورگه و کد جناد دیگان ک کرانسنو گریسکی لگو مکعبو و کترسن مقاله د ماسکی عاصمه د دلک روشگه ورگیسک وح کلا و شیعه ی انتو گشده کوسو بگن تحلی کنتنی سد حسن جرکان او وجه ی بارسته ادای مل حریره اینو لالوش او قاتی کی دمرکی حل سرو ک قبت واحد عن شوره سید الله شیعه وربحنت او دابع ورگیسکان او تلفیشن کال جزیره ناو صاب بندگی زیمان ایا خوری وح او دیده ارنتا اما ادای مه لوسو جدی اما اینو وح کلا دسمیه سید الله گسوع حکت مجلات دلک بریتن کسو بحدا ادای میرور زیمان ایا لود دل عصیه درجه د کرنل سره مرکی او مدحونه ها دل کاسی روش کو نقض ولادمیر بوتین سدو کلا وربحین تمایس عدینین دور کی اما کالنتی او کلا هالان تسردون که دولت روش که گرهان حلگی سوفیت که نیکن ایا مدت بدن لشیگه این او گانته که هنچرای بورسدا او قدم بین لگ آمریکا را یوریدیتان که هوکن نیگولر که دولت روش که عن او سیون ولش قین ایا مدحونه دولت روش که امین کتلا دهای ولادمیر بوتین إلا إمنك وحورا كماسا بحن بونسولين تسرسرية دولاد روشكا تاسو كوا دن داو عاللوغيس تسرقال كان شنداد نيوغلير كوا قادي جري مدحوينها دولاد روشكا منجر تا معلومات ديكلا او لهلا لاكي سردون كا ياشيغا يأن باريطانا لغو سمين دونو سببتا كدن بيسا داو عهاليس تا يسو غارنين كان إنو إساق استوكتاي إينا داد كلا إي كدن بيان فالكان كاميروين كموقالادا إي دوبين ايا ديبلو داو قیب تو سرکتی داده کرده بسیار دواره تا معلومات کن. لی نعکلنا سرگال سرو کتر سن عید مدت دولت بریتن ایا شاع که قاضی اینه دگال تو سی لگلی دونان دولت روش که تلیه عید مدت دولت انگلیس که جنرال پاتریک ساندرس ایا مقال کیسی وجو ریو سور استاق عید مدتی سوح و که جهلی سورگال نی مدت این یورپ دگال تو سی لگلی شاع حکومت روش که تلیه عصب لصام جعابی ایا وحش یا این مرن حقن و کدال یادن کورباهینتا. که دیمارکی او کوبا قدمان عیدمده بدال کیسینه او دیار گروبان گولهای که گران دگال لگی آبای اینه لگلان دولت در روش کسی دوشه گی. هذل که کسایی پاتریک ساندرس تلیه عیدمده دولت در بریتن ایا کروسی قاضی سورگل نمده اینو قرحیو. دگال لحمر ایا قار کمیده دولت ها قاره در یورپ دولت در بریتن یسید و کلر هرکل بیت که اسکاشن ایا ی دولت در روش که کاسو سو بدال کرایا دگال کسی دحاده دنیا اینه هوال تهای این دن عیاد اسایی سو ادیکسن کران هوب کن عیدی سکل دوون. هدي علاد ملتري كده حيث لندن يا موسكو يسيو حوغيسة هذا الكسرقال كوصر رأي عيد مدى بريتين وحو موجينة يا إن حالة ده هده جرتا إي قارتا ميل آد وسي سرريسة قارا هانا ميل آن هوري لو أراك حيث ده ملتري وده حيث رير قلبيتك يا موسكو يانا مدوين كي يقودن بيه تاقنيد إن كستو آني سهلنين إن بريتين ورره كو قادر روشكا هدنا وغيران وحي سيو دي دونتا تاقيرا دا يسين يسا حكومة دا فرديقيد يهي مقالة دا كييف هذا كان نوح على غيابة إن أي ورباهين تدولد بريتين إدينا عكلا يوري دي كيدي مركي وكسو بحي تليها إذا مدى أمان كي دولد بريتين إسلا مركي تليها قود إذا مدى إنجريس كو دمية قود بدي سامورن كدالسي وحاب اللو دي فالوين يو فلانقين كو سابسن حقيق دو اسكوري ما توسا أولا لقلي كرا يروش كي إن لو باهن يأن إذن كي إنجريس كا إسود دياريان جبين تي إذا مدى روش كا إي قوبتا دقال كا سيدا لغوشي غاية أما إي باهيسي بي بي سيدا او انگلیس که سوی حیگان است سرگال سراغ کتر سنو سرده گاشان دیگه دولت بریتن ایا یکان وحی شاعی که قادن اینه قبلا حضال کسرگال کوس رای عیدمدا بریتن اینو صناهاین میل یابله وحکلو ایشیگان سیدا او کوبلا ود دگال کیوکرین این اربوه ایوس عنا یان جه کلا اول ولا
تريها عيدامادة دولادة بريتان ايا واحا او اروريي دامان عيدامادة دلكيس سي وقلان ديار قروغة دقال حل والبادي عكرايا وحانا هذا الكاني او يهميد كو قطوما استراتيجية دا دولادة بريتان سيدا لغو شاقا وربحين تاكاس وصاند كستان لغو كوريا قراشات كا عيدامادة إلا ايا 3 بليان او غنيق استرلين كاه taliyaha cusub ee dawladda Britain ayaa sida la sheegay hore wuxuu uga soo shaqeeyay dalka Afghanistan iyo sidoo kale dalka Iraq wuxuu walaac ka qabaa dib u dhiska ciidamada dawladda Britain gaar ahaan ka bixitaanka midowga Europe iyo hoos u dhaca tirada ciidamada dawladda Britain oo gaaraya 72,000 dhinaca kalena dadka amaanka u dhundulela ayaa waxay qabaan inay adag tahay in la saadaaliyo sida ay wax u socdaan gaar ahaan colaadda u dhaxeysa reer galbeedka iyo Ruushka sababtoo ah tani waxay la xiriirtaa muddada dagaalka Ukraine oo soconaya kaas oo muuqanaya inuu sii daba dheeraaday sababta keentay in taliyaha ciidamada dawladda Britain uu si cad uga hadlo askartiisa isagoo hortaagan dagaalada Ruushka ayaa waxa dadka qaarkay aaminsan yihiin in dawladda Britain ay xudun ay u tahay khilaafkan isla markaana uu safka hore ay kaga jiraan qorshaha la doonayo in lagaga hortago Ruushka arintani awgeed ayaana waxa la sheegay inay tahay waajibaad ciidamada dawladda Britain saaran inay u diyaar garoobaan dagaal toos ah oo suuragal ah inay la galaan dawladda Ruushka sida ay aad u aragtaa warbixintan qayb toos aragtidaada ku reebaad baad u maasan tahay dunida maanta aynu joogno waxay noqotay mid la isku hanjabo la iskuna handado in dagaal lala gali doono dowlad kale hubka la haysto dhaqaalaha kordhaya dagaal siyaasadeedka iyo midka sirdooneed ee socda ayaana maalin walba waxay ku maqashiin karayaan hanjabaada ka imaanaya dowladba dowladeeda kale hanjabaadaha isdhaafsiga handadaadaha iyo hadallada kale ee xambaarsan dhilada colaadeed ee u dhexeeya jamhuuriyadda Shiinaha iyo Mareykanka ee ku aadan Taiwan waxay gaaraysaa heerkii ugu sarreeya dhowrkii toddobaad ee la soo dhaafay kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu ka sheegay Japan 23kii bishii la soo dhaafay in Mareykanka faragelin military uu ku sameyn doono haddii Shiinuhu isku dayo inuu qabsado jasiiradda Taiwan xukuumadda Beijing oo aad arintaasi kaga caraysan saacado gudahood waxay digniina u soo dirtay dawladda Mareykanka taasoo ku aadan inay ka taxadaraan erayada iyo ficilada waxana ay Beijing ka codsatay Mareykanka inuu xushmeeyo mabda'a midnimada Shiinaha aqalka cad ee dalka Mareykanka markiiba waxa uu diiday wax isbeddel ah oo ku yimid siyaasadii madaxbanaanida ee Taiwan ama in jasiiradu qayb ay ka tahay dalweynaha Shiinaha sidoo kale maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa aad u cambaareeyay faragelin ay sheegeen in militaryga Shiinaha ay ku hayaan jasiiradan madaxweyne Joe Biden oo ka qayb galayay shir madaxeedka Quad loo soo gaabiyo oo Tokyo ka dhacay ayaa 4 diyaaradood oo Shiinuhu leeyihiin iyo 2 Ruushka uu leeyahay oo nooca waxbasaasa waxay sheegeen in kormeer wadajir ay ku sameeyeen badda dhanka bare ee Shiinaha iyo badda Japan taasoo jawaab u ahayd booqashada madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo muujinta xuduudda ciidan ay leeyihiin labada dhinac madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa inta badan waxa uu sheegay in dawladdiisa awood military u adeegsan doonto dib u midoobida aan laga maarmi karaynin ee Taiwan dhinaca kale wasiirka gaashaandhigga ee dawladda Shiinaha ayaa ku celiyay mowqifka madaxweyne Xi Jinping intii lagu gudo jiray kulan uu dhigiisa Mareykanka Lloyd Austin kula yeeshay dalka Singapore 10kii bishan isaga oo uga digaya xogayaha gaashaandhigga ee dawladda Mareykanka in Shiinuhu aanay ka waaban doonin in dagaal toos ah ay galaan Taiwan waxay sheegeen inay qayb ay ka tahay dawladda Shiinaha hadaba hanjabaadii ugu dambeysay ee ka timaada dhanka Beijing waxay noqotay in ciidamada difaaca ee Shiinaha ay beegsan doonaan ayna duqeyn doonaan sidoo kale saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay jasiiradda Guam lagu magacaabo iyo badweynta Pacific-ga dhinaca kale marka laga hadlayo space-ga Quad oo ay ku midaysan dalalka Australia, India, Japan iyo Mareykanka maan isbahaysi la mid ah kan gaashaanbuurta NATO taasoo la micno ah in Shiinaha uusan wajihi doonin isbahaysi midaysan sida Ruushka oo kale marka laga reebo Mareykanka xubnaha kale ee isbahaysigaani Quad loo soo gaabiyo gaar ahaan India ma doonayaan inay caawiyaan Taiwan sidoo kale waxaa adkaan doonta in xubnaha Quad ay rasaas iyo hub ay geeyaan Taiwan sababtoo ah waxay juquraafi ahaan ay u dhowdahay Shiinaha si fudud ayaana loo bartilmaameysan karaa shixnadahooda qaar badan oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee militariga dawladda Shiinaha oo diiday in magacyadooda la soo xigta ayaa sheegay in haddii Mareykanka uu soo farageliyo arrinta Taiwan ay Shiinuhu weerar ba'an oo ka hortag ay ku qaadi doonaan maalmaha ugu horeeya sidoo kale kormeelayaal badan oo Shiinees ayaa doonaya in gantaalada casriga ah lagu garaaco saldhigyada hawada ee Mareykanka uu ku leeyahay Guam iyo badweynta Pacific-ga sidoo kale qaar badan oo ka mid ah saraakiisha dawladda Shiinaha ayaa ku hanjabay in xukuumadda Beijing ay qaadi doonto istaraatiijiyad duqeyn ah kaas oo u ekaan doonta weerarkii ciidamada Japan ay ku qaadeen maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ee Pearl Harbor kaas oo dhacay intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida Shiinuhu wuxuu haystaa gantaalada guuxooda ka dheereeya oo casri ah kuwaas oo isagu jira kuwa isaga kala goosha qaaradaha iyo kuwa ridada dhexe waxa kale oo ay khatar ay ku yihiin maraakiibta dagaalka ee dawladda Mareykanka ee ku sugan galbeedka badweynta Pacific-ga
إذا ما دشينا واحد يستنافر بقول شن إلا بعد تنجنتال وأود ولا إني كراعان سلجدهم رايكن كي كويا لجزيرة دقوام يبدوين تبازيفجا إلا شن يطمن كن أو كيلومتر أيان وحكة دقين كران جنتال ككلا دي إف أفرتني يقولي رادو وح أود ولا يها إنه حمبارو لا يطمن مضح ونيجلرا سدوا كلو وح أود ولا يها إنه جرم قالوين ككويا لحواهم رايكن ك وح الكو جاري كريا مدة صدم دقيقة جدهود لكن مرايكنكا مر هو رأيو أرماسي كتبا وشيستا أو وحو يستا الدفاعيو أو كغورتي كرا يسورة قلمة دوير ركستا أو هاليسا أو كغي مادا عدوي سكواد فلانقينتي سياسة دي أرماسر دونك مر عدا شوو وانقينتا أنيقو محمد عيسى مر عدا إياكو ورمي فلانقينتا تنحكتين تا أنكو كل مدونو نبت قليو مدونو